Radio Sarwa saaxiibyal maanta mi football saaxiib kin marka la soo laabtay dhalinyaro muqaalkana maanta wax soo qaatoona maanta dhin caaw wax soo qaatoona warbixinta ugu dambeeyday ee football 2025 maxaa gamka kan doona ciyaartay hada noqoto iyo ninkii Messi aha oo gamka xoog ku qabsaday aan muqaalkana ku eega doona Sarwa dhalinyaro muqaalka saaxiibyal la garaya sidoo kale kanaalka subscribe garee dhalinyarta badan kanaalka iska daawadaan muqaalka ma la garayaan kanaalka subscribe saaran marka iskoobi ina kanaalka subscribe garee muqaalkan la garee way hor saaxiibyal aan gamka warbixinta ugu dambeysay maanta aan kula wadaag doona waa tii ugu dambeysay soo dhacday okay hor saaxiibyal intan ugu gudgelin yacni ciyaartay la keen doono waxa loo gaad doona yacni gamka maxaa la saar doona sidaad meeshan ka muuqataa gamki waxa markaa la saar doona Leo Messi ayaa la saar doona muqaalka sirwaata ku sheegay gamka 190 waxa la saar doona Messi yacni dadka badan Ronaldo taageera ama yacni Messi taageera ordan waxa ma gooli yacni ma dhahayo hebel xagga aadan xaggaad ma dhahayo laakiin marka la gamka waxa la saar doona Leo Messi ama kunna ama ku farax dadka badan xidhaayeen Messi gamka sanadka la saar doono Ronaldo la saar doona laakiin sidaad meesha ka muuqata yacni sawirkan waa sawir official ah waxa waaye barteeda iyo Twitter dhihin inaysan garab hadhin meel walba soo dhigtay marka kulay saaxib yar saar kaysan ninkii Messi aha marka la iyo gamka matqana xoo ku haysta yacni hadii xataa matqana adiga ciyaartooda la saar raayay kale meesha kula deadline macquul ah halad laakiin marka la wax arna saaxib yar in gamka Messi la saaray okay inta wasi la faanay saaxib yar inta uu gudbino way marka ma ciyaartu likeen doona dhalinyaro waxa likeen doona waa meesha aniga gamka ku farxay waay in matqana akhbaartan yacni wallahi uu qaado waa laakiin marka dambe ayaa soo xaqiijiyay halkaas aad meesha ka muuqata yacni waa Neymar iyo ninkii yacni Messi aha oo adiga oliba kaarkan yacni kaar cusub ahaan yacni waa waqtiga hore yacni daayartay ahaayeen waaye marka nuceyhin marka sidaad meeshan ka muuqata saaxiibyal waa waqti hore waqti hadda dhow maahan waqti hadda dhow maahan yacni waa xilli hore marka Messi saaxiib waqtigiisa waxa waaye waa waqtiga Barcelona adiga 2005 iyo 2006 waaye waa waqtiga Lionel Messi mucjiso waaye okay marka halkan Neymarna dhalinyar waxa waaye waa Brazil Neymar markaan koox maahan ee waa qaran waa waqtigiisa yacni adiga 2014 waqtigana waxa Neymar u kacsanaa waaye okay marka Neymar iyo Messi qaabka loo heliya dhalinyar Neymar Messi waxa loo heliya waxa lagu iibsan doonaa yacni 400 konto coins kali ayuu ku iibsan doontaa 400 konto waxa maahan yacni laba ciyaartu waa qaadan kartaa okay marka dhalinyaro waan nuucay marka shaqo dhalinyaro waa ka gaabsatay yacni meebig but yacni ibig caadi miya mise waa ibig big time mise yacni waa god car dhalinyaro saar rajo doona waxa aniga la tahay inuu noqon doono yacni god car noqon doono laakiin dhalinyaro shaqo waa ka gaabsatay waan nuucay waa ka gaabsatay marka dhalinyaro waxa rajada inaa faanteen yacni adiga hadartan Messi iyo mid qaan Neymar hadartan lacag u soo arso labadooda waa qaanfacayaan waana qaada kartaa hadan waxa haysta Neymar cusub haysta cusubyaan dhin Neymarka waqtiga gamka abdadka la mariyay ayaa haysta tabacdan waa taqaan legendary kaarka ah oo adiga kreefta bila ma karo yaa amalaniya ayaa haysta marka labadooda ka karta xilligan lacag si aruso labadooda ku anfacyaan marka lan yaro suul fahma yani god karmiya mise yani adiga waa ibig bukti caadiya mise waa ibig caadiya lan yaro ma sheeg marka saaxib yaal inta uu caansan yani warbixinta ugu dambeeyay ee football oo kala tanshan lan yaro muqaalka la garaya sidoo kale saaxib yaal tiktok waxa soo dhig doona muqaal u tagaran yaro muqaalkaas koobi linki la dhaca dhalinyaro garcia insha Allah saaxib yaal ninkaas video ayaan leeyahay muqaalkan muqaal xiga ma diira saaxib yaal